war saxaafadeed ayaa ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya kaasi oo digniin loogu diray dadka ka shaqeynaya ficilada dhaawaca ku ah qadiyadda lama taabtaanka ee qaranka. Dowladda Soomaaliya ayaa qoraalkeeda ku sheegtay in ay jiraan shakhsiyaad ay ku eedeysay inay wadaan falal liddi ku ah hannaanka dowladnimada ee Soomaaliya. Qoraalkan oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dadkaasi si adag loola xisaabtami doono. War saxaafadeedka dowladda ka soo baxay ayaa waxa uu u qornaa sidan: dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay shacabka Soomaaliyeed ku wargelinaysaa inay u taagan tahay oo ay gudanayso waajibaadkeeda dastuuriga oo ay ugu horeeyaan ilaalinta qadiyadaha masiiriga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baryahan dambe waxaa soo ifbaxaya mas-uuliyiin haya xilal ama kuwa horey xilal u soo hayn jiray oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah iyo shakhsiyaad Soomaaliyeed oo ka shaqeynaya ficilo dhaawac ku ah qadiyadaha lama taabtaanka ee qaranka Soomaaliyeed. Dowladdu waxay qaadaysaa tallaabooyin waafaqsan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala, kuwaasi oo lagula xisaabtamayo shakhsiyaadka iyo mas-uuliyiinta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay shacabka Soomaaliyeed mar kale u xaqiijinaysaa in ay u taagan tahay ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo dhaxalka jiilka dambe, waxayna caddeynaysaa inaanay marnaba ogolaanayn fal kasta oo dhaawacaya qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxda maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna ayaa kulamo looga hadlayay go'aankii ka soo baxay dowladda dhexe ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb, waxaana laga shirayaa sida laga yeeli lahaa go'aanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya maadaama madaxda maamulka Galmudug uu khilaaf ka dhexeeyo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa xalay la saaka ka socda kulamo u dhexeeya madaxda maamulka Galmudug, kuwaasi oo ka arrinsanaya sidii wax loogu dhihi lahaa hadalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo ahaa in doorashada maamulka Galmudug ay dhacayso waqtigii loogu talagalay oo ah inay dhacdo 4 bisha soo socota ee sanadkan. Ka horna la qabto shirweyne la isugu keenayo beelaha deegaanada maamulka Galmudug si xal lagu gaaro khilaafka u dhexeeyo. Kulamadan u dhexeeya madaxda maamulka Galmudug ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa loogeen ilaa iyo hadda waxa ka soo baxay, iyadoona la sheegayo in weli kulamada ay socdaan. Waxaa shalay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug dib ugu laabtay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geel Xaaf oo shalay shir jiraayeed ku qabtay, wuxuuna ka hadlay warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlaysay doorashada maamulka Galmudug, isagoona sheegay in warqaddaasi ay tahay mid aan qusayn maamulka Galmudug islamarkaana ay si weyn ugu soo horjeesanayaan haddii ay yihiin madaxda maamulka Galmudug. Dhanka kale, hogaamiyaha culimada Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Shaah Xasan oo kulanka dalbaday baarlamaanka ayaa shir albaabada loo laabay lala xildhibaanada ku sugan magaalada Dhuusamareeb, mana jirto cid xog dheere ka haysa kulamada socda iyo xogtooda rasmiga ah. Ha yeeshee, war hoose oo aan ilaa iyo hadda soo shaacbixin ayaa waxay sheegayaan in hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud uu damacsan yahay in doorashada maamulka Galmudug ay dhacdo waqtigii loogu talagalay oo ah 4 bisha soo socota, islamarkaana ka dalbanayo xildhibaanada ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug inay taageeraan hadalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Khilaaf badan oo u dhexeeya madaxda maamulka Galmudug oo soo jiitamaya 4 sano ee uu dhisnaa maamulka Galmudug ayaa hadda wuxuu soo gaaray xilligii la qaban lahaa doorashada maamulka Galmudug, iyadoona hadda isku khilaafsan yihiin madaxda maamulka Galmudug waqtiga la qabanayo doorashada maamulka Galmudug, iyadoona dowladda Soomaaliya ay dhinaceeda sheegtay in doorashada maamulka Galmudug ay dhacayso waqtigii loogu talagalay. Urbaahinta Soomaaliyeed ayaa laga dalbaday inay san dhexdhexaad ka noqon xadgudubka Kenya ee biyaha Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii magaalada Muqdisho ay kulan ku yeesheen qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulan ballaaran oo ay wada qaateen xubno ka tirsan madaxda warbaahinta iyo qaar ka mid ah wariyeyaasha ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. Diirada ayaa lagu saaray kulankan sida ay warbaahinta iyo wariyeyaasha ka howlgala magaalada ay u dhigi lahaayeen qoraallada iyo sheekooyinka laga sameynayo xiisadda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya, bacdama warbaahinta Kenya lagu tilmaamay inaysan dhexdhexaad ka ahayn xiisadan.
sidoo kale kulankan ayaa lagu dhaliilay xukuumadda Soomaaliya inaysan xogaha ku aadan xisadda Soomaaliya iyo Kenya u dhaxeeya aysan la wadaagin warbaahinta iyo bulshada Soomaaliyeed loona baahan yahay in la bayaaniyo arrimahani qoraalka laga soo saaray shirkan ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa warbaahinta u akhriyay Aweys Xaaje Nuur oo ka mid ah wariyeyaasha ka howlgala magaalada shirkan wuxuu ahaa shir wada tashi oo ku saabsan mas'uuliyadda saxafiyiinta Soomaaliyeed marka ay timaado danaha qaranka wuxuu socday waqti fiican oo ay isku arkeen milkiilayaasha agaasimayaasha tifaftirayaasha wardoonayaasha Soomaaliyeed iyo qaybaha kale ee saxaafadda ku jira ama warbaahinta waxaa laga soo saaray ugu dambeyn warmurtiyeedka waxaa laga soo saaray dhowr qodob dhowrkaas qodob waxaa ay kala yihiin kow in wariyaasha Soomaaliyeed aysan dhexdhexaad ka noqon karin qadiyadda la xiriirta difaaca dalka tan labaad in wariyaasha Soomaaliyeed ay iska hubiyaan xaqiiqda wararka ee daabacda warbaahinta Kenya oo ay soo xigato warbaahinteena Soomaaliyeed saddex laga bilaabo maanta in warbaahintu aysan adeegsan erebixinada qaar oo ku qaldan arintan taasoo aan tusaale ahaan soo qaadan karno ereyga ah muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya taas beddelkeedna aan isticmaalno badda Soomaaliya ee Kenya ay muranka gelisay qodobka afraad in wariyaasha Soomaaliyeed ay ka feejignaadaan tabinta wararka aan caawinaynin nabadda iyo wada noolaanshaha qodobka shanaad ee warmurtiyeedka ku jira waxa waaye in la sameeyo barnaamijyo iyo wareysiyo joogto ah oo laga qaybgelinayo dadka indhaha u ah bulshada Soomaaliyeed sida sharciyaqaanada qodobka lixaad in dowladda Soomaaliyeed ay wariyaasha siiso xogaha muhiimka ah ee jira iyada oo abuureysa bar lagu soo hagaago ama loogu soo hagaago xogaha ku saabsan arrimaha badda si looga fogaado in xog been ah ay bulshadu gaarto qodobka toddobaad in si qoto dhow loola socdo saxaafadda adduunka waxa ay ka qorayaan gaar ahaan qadiyadda Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysa warbaahinta iyo wariyaasha ka howlgala geyga Soomaaliya ayaa laga dalbaday geesta kale inaysan marna dhexdhexaad ka noqon karin xiisadda haatan Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya maamulka Puntland ayaa sheegay in xubnaha Al-Shabaab iyo Daacish ay ku qabteen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari xubnahan ayaa waxay tiradooda gaarayaan 6 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay sahayl loo waday shabaabka iyo Daacish ku sugan buuraleyda gobolka Bari Umar Maxamed Soomaan warkan hayno dhameystiro ciidamada amniga maamulka Puntland ee loo soo gaabiyo BSF ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen xubno la sheegayo inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab. Xubnahan ayaa lagu soo qabtay howlgal baaritaan ah oo ciidamada ay ka sameeyeen xaafada ka tirsan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo lagu toomayay inay ku sugnayeen dagaalamayaashaasi. Qoraal ay ciidanka soo dhigeen barteeda Facebook ayaa waxa ay ku sheegeen in baaritaanka ay ku soo qabteen ilaa 6 xubnood oo la sheegay inay ka kala tirsan yihiin dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab oo ku dhumaaleysanaya xaafada ka tirsan magaalada Boosaaso. Ciidamadu ma aysan sheegin in howlgalkaasi cid wax ku noqotay iyo in kale. Hayeeshee baaritaankan ayaa imaanaya iyadoo gelinkii dambe ee maalintii shalayto ay ciidamada amniga maamulka Puntland ay fashiliyeen qarax miino oo la dhigay waddada muhiimka ah ee dhexmarta bartamaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Raakiisha ciidamada BSF ayaa shaaca ka qaaday in saacadaha soo socda ay warbaahinta horkeeni doonaan xubnahan ka kala tirsan dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab oo howlgalka baaritaanka ay ku soo qabteen ciidamada amniga. Waxana ay sheegeen in xubnaha lagu eedeenayo inay horey kaga qayb qaateen falal ammaan darro ah oo ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ganacsatada Kenyaanka ee qaadka keena Soomaaliya ayaa sheegay in ciriiri ay kala kulmayaan suuqyada Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa xilligan ku guda jirta sidii suuq hor leh ay ugu heli lahayd qaadka ka soo baxa dalkeeda xilli jaadka laga keeno Kenya uu loolan adag kala kulmayo qaadka Ethiopia ee la keeno Soomaaliya. Waxaa warbixin arrinkan ku saabsan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya nooga soo diray wariyaheena Maslax Abuukar Haaji. Sida uu daabacay wargeyska Business Daily ee ka soo baxa dalkani Kenya, waxaa ganacsatada qaadka geysa Soomaaliya ee Kenyaanka ah ay walaac xoogan ka muujinayaan. Ganacsato kale oo Ethiopian ah oo si xawli ah u soo galay suuqyada qaadka lagu iibiyo ee Soomaaliya, taasi oo ay sheegeen in dhibaatooyin fara badan oo dhinaca dhaqaalaha ah ay kala kulmi karaan. Gudoomiyaha
ganacsatada qaad leeda ismaamulka Meru oo ah halka laga dhoofiyo qaadka la geeyo Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay wadaan qorshe ku aadan in suuqyo cusub oo qaadka lagu iibiyo ay ka raadsadaan qaar ka tirsan wadamada Afrika. Gaar ahaan qorshahan ayaa waxa uu ku wajahan yahay in suuqyada ganacsi ay doonayaan ay ka raadiyaan wadamada Djibouti iyo Mozambique. Waxa qorshaha uu yahay in toddobaadyadan soo aadan wafood kala duwan loo diro wadamadani si ay ugu soo qanciyaan in qaadka Kenya halkaasi suuq looga helo. In badan oo ka mid ah dadka u dhunduleela arrimaha dhaqaalaha ayaa tallaabadan waxa ay ku sifeeyeen in haddii uu sii xumaado xiriirka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, ganacsatada qaadka ay lumin karaan lacago aad u badan si taasi looga tawaawasheystana ay haatan u furan tahay fursado kale oo ku saabsan in suuqyadooda ugu badan ay u wareejiyaan wadamada xiriirka wanaagsan la leh Kenya oo ay ugu horeeyaan Mozambiq iyo Djibouti. Waxaana tallaabadan ay ku soo aaday xilli muddooyinkii ugu dambeeyey aad uu sii xumaanayay xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, waxaana in badan oo ka mid ah siyaasiyiinta labada dal ay ka dhursugayaan go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda iyo cidda loo go'aamin doono in ay leedahay badda lagu murunsan yahay ee Kenya iyo Soomaaliya u dhexeysa. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi. Warka subaxa idaacadda Kulmiye ayaa dhageysanaysaan. Warka dibadda aad maqli doontaan hase ahaatee. Maxkamad ku taalla dalka Turkiga ayaa Khamiistii shalay xabsi daa'in ku xukuntay 24 qof oo ku eedaysan in ay lug ku lahaayeen afgembigii dhicisoobay ee Turkiga ka dhacay sanadkii 2016. Garsooraha maxkamadda Ankara ayaa 17 ka mid ah 24-kaasi qof ku xukumay xabsi daa'in ay ciqaabtiisu adag tahay kadib markii lagu eedeeyay in ay ku xadgudbeen dastuurka iyo in ay isku dayeen in ay dilaan madaxweynaha dalkaasi Recep Tayyip Erdogan. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu, dadka xabsi daa'inka adag lagu xukumay waxaa ka mid ah taliyihii hore ee ciidamada cirka Turkiga Ekin Oztag iyo Muhammad Dishil oo ah nin la dhashay safiirka Turkiga ee dalka Netherlands Shaban Dishli. Sidoo kale dadka xabsi daa'inka ciqaabta adag lagu xukumay waxaa ku jira Ali Yazici oo ah gacanyarihii dhinaca milatariga ee madaxweyne Erdogan. Maxkamadeynta eedaysanayaashan oo ahay tii ugu weyneed tan iyo isku daygii afgembi ayaa bishii May ee sanadkii 2017 kasoo bilaabatay maxkamad ku taalla xabsiga sida weyn loo ilaaliyo ee Sincan ee duleedka magaalada caasimadda ah ee Ankara. Kumanaan ruux ayaa wali xabsiyada ugu jira isku day afgembi ee Turkiga ka dhacay sanadkii 2016.